halkan waa deegaanka qosoltiri ee koonfurta gobolka midoob oo maalinta labaad ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogga deegaanka waxaa halkan maanta soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal Biixi waxaa sidoo kale halkan dalabta soo gaaray wafdi ka socday maamulka galmudug oo hoggaaminayay wasiir dowladaha arrimaha gudaha galmudug Cumar Guureeye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka galmudug maxamed dhagacadde iyo xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada xaradheere cali guluus waxaa ilaahay maadiisa in galabta meeshan ciidamo gurmada oo nooga yimid degmada cadaado ilaa baxdo inayna soo gaareen waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidamada kala duwan janaanka iyo wasiirada golaha wasiirada aada baan ugu mahadcelinaynaa inaan iska kaashanno cadowga wasiir dowladaha arrimaha gudaha galmudug cumar guureeye ayaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal Biixi waxa uu uga warbixiyey ciidamo markaasi ay ku wareejiyeen uga soo aruuriyey magaalooyinka cadaado baxdo iyo deegaanada hoos yimaada kuwaas oo uu hoggaaminayey wasiir dowladaha arrimaha gudaha galmudug wasiir cumar guureeye ayaa taliyaha ku wareejiyey ciidankan isagoona faahfaahin u raaciyey ciidamadan iyo qaabka loo soo ururiyey maanta halkan galabta waxaa ku diyaar ah taliye ciidamo ka tirsan galmudug oo u diyaara inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo dadka kuwaasoo ka soo kala baqoolay deegaamada baxdo iyo cadaado una diyaar ah inay walaalahood reer galmudug iyo dowladda federaalkaaba ciidamada ka socda iyo shacabka ku sugan deegaankan oo isgarabsanaya iskuna garabsanahaya difaaca iyo xoreynta deegaankan inay kaalintooda ka qaataan taliya ku soo dhowow ciidamadan waxay ka yimaadeen jiid kale oo muddo hal sano iyo bar ah ay dagaal uga jireen waa jiidda qaayib iyo baxdo ayay dagaal uga jireen baabuurta ay wataan qaar badan oo ka mid a waxaa ku yaala dhaawacyadii qaraxyada ma aha ciidamo hadda aruurisa ama maaragtay muxuu ahayeen hadda dagaalka ku soo biiray jiiddan unbay gurmad ahaan iyo xoojin ugu yimaadeen ma ahan waa ciidamo horey dagaalka ugu jiray jiid ka mid a jiidaha galmudugna dagaalka uga jiray ku soo dhowow taliye taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal maxamed haliil biixi ayaa ka gudoomay ciidankan wasiir dowladaha arrimaha gudaha galmudug cumar guureeye isagoona sidoo kale dadka deegaanka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka xooggan kula jira ururka khawaarijta ah ee al-shabaab ciidanka galabta laygu wareejiyey dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya waa hurdaan soomaaliya ha noolaato soomaaliya uma baahna hadda ha xorowdo u baahan tahay soomaaliya soomaaliya intaa haddaan ka soo gudbo waa kaftamahayaa anuu reer cadaadaan ahay afar sanaan cada iyo shan sano waxaad maaqanayaan cadaada dhex fadhiyey runtii waxay ku jirtaa degmooyinka iyo dhulka iyo deegaamada aan jeclahay deegaamada kowda ugu jira ay ka mid tahay sababtoo ah waxay ka dhameeyeen eray ku qoran aargadooda oo ah cadaada cidino kaama xigto eraygaas markii aan joogay magaalada gudaheeda wallaahi inaan aaminsanay cadaada inay cid iga xigtay maantana raggii odayaashu iyimid baan uga sheekeeyey dhacdooyinkii dhacay oo ka dhacahaya aagaarka iyo sida magaalada loogu wada noolaa meesha reer xaaji saleemaan waxaa lagu xifaaleeyaa markay wax maagan yihiin gowsaha isqabsadaan waxaan rabnaa al-shabaab xoreyntiisa gowsaha inaad isku qabsataan dalka xoreyntiisa gowsaha inaad isku qabsataan
معناها وحوي جوس إسقاب ششدو وعلى الأرض وانين أصم راه لبعترى يضروفها يحاولها لسه قد بونان هي إلا وكجار هي يالك أوليها ساس ويا جوس إسقاب ششدو وحنا ذكرنا ضروفها إذا لسه قد بونان دونه إن الجوسها إسقاب ستان وحات كوسو بيرتين إذا ما أدو فربضن أو أدو تابرن وأيضا كي حوق دلك الصومالي هذا إذا ما كليته أو أيامنا كسر على الدجاج مرة قال مدوق سر الدراويشتي قال مدوق دنا عقال كعيو سيدا إذا ما أيامنا بيشة شولة يا حردير أنت ما والله ليه كراه أيامنا وإذا ما كم ديهين iy ciidamo kale oo farabadan oo qaarna soo gaaray qaarna ay soo socdaan reer galmudug gobolada qaar colaada la isugu yeeray war soo baxay la yiraahdo waa jirtaa laakiin reer galmudug kuma aqaan dad la yiraahdo war soo baxay dad la yiraahdo kuma aqaan deegaanka qosoltire waxa uu muddo dheer ku hoos noolaa amar ku taaglaynta iyo tacadiyada kooxda qawaarishta ee al-shabaab hase ahaatee muddo laba maalmood ah waxa uu gacanta ugu jiraa ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo kaashanaya xoogga deegaanka kuwaasi oo howlgallo ballaaran ka wada halkan maalintii labaad cabdixasan awowe warbaahinta qaranka qosoltire